munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay soo qaban qaabiyeen culimada diinka ahlu sunna wal jamaa'a ayaa waxaa lagu qabtay xaafada Islii ee magaalada Nairobi waxaana munaasabadani ka soo qayb galay culimada diin ganacsato dhalinyaro siyaasiyiin haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadani ayaa sanad walba marka la gaaro xilligan iyo kale waxaa soo qaban qaabiya ururka ahlu sunna wal jamaa'a waxaana lagu weyneeyay dhalashada xabiibkeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee dadweynaha xaafada Islii ku nool ee ka qayb galayay munaasabadani ayaa waxa ay socod dheer ku mareen wadooyinka waaweyn ee ku yaala xaafada Islii iyadoona ammaanka si weyn loo adkeeyay xilligii ay socotay munaasabadda qaar ka mid ah culimada diinkii waaweynaa ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu weyneeyay dhalashada bisha mawliid ee u dhashay nabigeena maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa waxa ay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda dareensiiyeen maxabada iyo kalgacaylka uu leeyahay nabi maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee dhalashada rasuulka in la weyneeyo oo lagu farxo oo siiradeeda laga sheekeeyo oo nabiga siiradiisii dadka looga waramo waxay siyaadinaysaa iimaanka ayay siyaadinaysaa waxay siyaadinaysaa jacaylka nebiga aanu jecelnahay sallallahu calayhi wasallam waxaanu isku soo jeedinaynaa oo aanu isku boorinaynaa in aanu u midowno jacaylka nebiyullaahi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh madaxweynaha soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud maanta wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee si bablig ah munaasabadda rasuulka sallallahu calayhi wasalam tahliyad ugu soo diray waxaan leenahay madaxweynow taariikhaad qortay waana ku mahadsan rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama isagoo ilaahay uu fadilay ayuu haddana inaga mutaysta wuuna mudan yahay khaas ahaan haddaan ummaddiisa nahay ummadda nabiyullaahi muxamed inaan weynayno isugu nimaadno xuskiisa tacdiimkiisa tashriifkiisa maxaa yeele akbaru shaciirati min shacaa'ir hada addiin muuqaal diineyd oo diinteenna mutaharada ee fadliga badan muuqaalka iyo waxaa weeye aqoonsiga ugu weyn weeye nabiyullaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahay isagaa weyneeyey isaga ayaa sidaan edab uga qaadan lahaynna baray isaga ayaa rasuulka saxaabadiisii ku canaantay nabiga inay maciisa edebsadaan oo edeb la'aan ayna ugu dhaqmin dhammaan muslimiinta gudahooda dhibaatada ka jirta ciraaq soomaaliya suuriya lubnaan liibiya afghanistan dhammaan waa walaalahayn waxaan leenahay ilaah subxaanahu wa tacaala muslimiinta meela joogaa dhibka allah ka saaro muslimiinta meela jooga dhibka allah ka saaro gaar ahaan soomaaliya dhibka ka jira ilaah subxaanahu wa tacaala ha ka saaro cabdishakuur faarax igale warbaahinta qaranka magaalada nairobi